بلارن oo lagu xusay 24 guuradii ka soo wareegtay waqtiga ay Soomaaliland ku dhawaaqday goonista geeda oo ku beegan 18 May ayaa laga xusay magaalada San Diego ee gobolka California tan ayaa waxa soo qabqabiyay jaaliyada Soomaaliland ee gobolka California gaar ahaan magaalada San Diego waxa ka soo qayb galay oo qaal dhalinyaro wax garad iyo dhamaan bulshooyinka Soomaaliland ee ku nool gobolka California magaca jaaliyada Soomaaliland ee San Diego ee ku saabsanayd sanad guuradii 24aad ee waddankeenii Soomaaliland xornimadiisii aan soo celinay jaaliyada reer Soomaaliland waxaynu waajib u leenahay inaynu ubadkeena iyo caruurteena baro taariikhda iyo historiga Soomaaliland leedahay halkay ka soo bilaabantay iyo halka ay maanta marayso maalinta 18 May ee madaxbanaanida Soomaaliland sida uu qabo dastuurka Soomaaliland waxay ku timid jamhuuriyadda Soomaaliland halganki qaraara ee laga soo bilaabo daraawiishtii uu hoggaaminayay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ay la galeen gumeysiga Ingiriiska halganka la aanti jamhuuriyadda Soomaaliland may dhalateen qurbajoog ahaan la inooga baahan yahay waliba especially qoloyinkeena inteenan imika community in Southern California ah waxa la inooga baahan yahay si dhaba oo firfircoon inaan uga qayb qaadano ictiraaf raadinta I lived in Hargeisa for 4 years, from 1998 to 2002. So Somaliland is very dear to my heart. Waxaan waxaanu sameeynay dadkan wax wanaagsan u qaban. Misal waxaanu sameeynay dhaqtarka Hargeysa ka shaqeynay. Waxaanu keenay ajnabi nadiifiya. Waxaanu ka shaqeynay macallimiinta Soomaaliland waqtiga ama Somali at that time. Oo af Soomaaligii markii laga dhigay dadkii lacagtii inflation ku dhacay Somalilanders iyo Somalilanders asxaabtoodaba Happy May 18 wuxuu isweydiinayaa Somaliland sidee bay ku gaadhay muddada yar ay ku xasiloonaysay horumar iyo nabadgelyaba waxaa ku dhamaatay xafladdu loogu talagalay Soomaaliland sanad guuradii 24aad ee ka soo wareegtay Soomaaliland Zakariya Aden University TV San Diego California